مناسبة لوجود بلد يوسن وردي سجالي تمرات إكس وريكتي مركي لا أساسي دولة جبلات كبنتلان أي لوجوس ورمي على لوجوس في مجال ذا ميل بون إدل كأستراليا سيدا وربحين تانو لوجوس ودري محمد حسين أبو كر dadkii kasoo qayb galay xalifada ayaa waxa kamid ah mas'uuliyiin ka socda dawladda goboleedka Puntland aqoonyahan siyaasiyiin culimada diin haween iyo waliba qaybaha kala duwan ee jaaliyada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Australia ugu horeeyay gudoomiyaha jaaliyada Puntland maslax daahir guur ayaa taaniyad u diray mas'uuliyiintii shacabka reer Puntland iyo dhamaan umada Soomaaliyeed sida ay nagu ogsoonahay maanta waa 19 guuradii kasoo wareegatay markii dibadda loo taagay dawladda Puntland Puntland waxaa soo maray dhowr dowladood ama madaxweynayaal oo kala duwan ama maamul waxayna sababeen horumar ballaaran oo laga dheehan karo dhinacyo fara badan oo kala duwan hadday tahay dhinaca dhaqaalaha hadday tahay dhinaca waxbarashada hadday tahay dhinaca siyaasadda ama amniga salaam diiran waarid kaga wado dowladdii iyo shacabkii Puntland ugu horreeya madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda inteeda kale iyo shacabweynaha intaba waxaan idin sheegayaa ujeedadii loo aasaasay oo labada hay'ad oo guddoomiyaha jaaliyadu uu sheegay labadiiba waa la gaaray ilaahaydna ma aragtay waxaan filayaa in ujeedadii laga gaaray haddayna noqon lahayd soo celintii qaranka soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inaan caawa wada Puntland daysanaha anagoo dhan marka waxaan rabaa caawa halkaan rabaa inaan uga hambalyeeyo dadka jaaliyadda Australia ee halkan isugu timid run ahaantii caawa aan u kala xarin inay la wadaagaan farxadda aasaaskii Puntland State muddo 19 sano ka hor lagu aasaasay Puntland imaanay caawisay guuradii 19-aad ee Puntland dhammaan waxaan u hambalyeynayaa reer Puntland meel kastoo ay joogaan dan iyo dibadda waxaan kaloo u mahadcelinayaa oo salaam iyo mahadnaq u gudbinayaa madaxweynayaasha Puntland haddii ay tahay barqasoor cabdiloole maxamed cali gaas oo hadda guddoomiyaha kaarantiga ah ayaa baan salaad iyo hambalyo hawada ugu marinayaa uguna mahadcelinayaa walaalka iyo maaragtay nabadda iyo maaragtay sharafta ay noo horseedeen baan aad iyo aad iyagana ugu mahadcelinayaa ugu dambeyn xalfadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo waliba heyse ay ku luqeynayeen fanaaniinta reer Melbourne maxamed xuseen abuukar maxamed xarbi telefishinka caalamiga ee somali national tv magaalada Melbourne halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka soomaaliyeed iminkana akhbaaraadka dibadda ololaha doorashada dalka kenya ayaa lagu soo warramayaa inay marayaan heer gabagaba iyadoo ciidamada ammaankuna ay muujinayaan fowjignaan dheeriya si aanay u dhicin falal ka hor imaanaya ammaanka dalka kenya ayaa ku jira saacadihii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada madaxtinimo ee dalkaasi iyadoo xisbiyada waddanku ay si xooli ah ula hadlayaan taageerayaashooda waxna doorashadu ay dhacaysaa talaadada soo socota isbahaysiga talada haya ee Jubilee ee uu hoggaaminayo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ayaa fagaarayaal waaweyn kala hadlay dadweynaha halka isbahaysiga mucaaradka ah ee NASA iyaguna ay taageerayaashooda ku boorinayaan in isbeddel ay u codeeyaan ciidamo dheeraad ah oo gaaraya ilaa 150,000 oo booliis ah ayaa la geeyay gobollada kala duwan ee doorashadu ka dhacayso waxana sare loo qaaday heerka feejignaanta amni ee dalka Kenya inkastoo weli wax ammaan dariyaha aysan dhicin haddana ciidamadu waxay ku talagalayaan inay u sii toog ahayaan sidii ay rabshado dhacaan markaasi uga hortagaan ama falalka argagixiso ee ay maleegayaan kooxaha ka horjeeda dowladda dadka kenyaanka ayaa xasuusta doorashadii 2007 oo ay aad ugu murmeen Mwai Kibaki iyo Raila Odinga taasi oo keentay in dhiig badani uu ku daato balse isbeddelo dhinaca dastuurka oo la sameeyay iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi oo horumarin lagu sameeyay ayaa laga filayaa in ay markaasi suurageliyaan doorasho nabad ah oo dalkaasi ka dhacda warkii subaxnimo oo daawadayaal saaxiibyaal aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa nagaynta warka waxaad idinla socodsiinayaa anigu Maxamed Macalin Cabdulle aniga saaxiibadii kale ee warkiga la qaybgalayna maanta oo isku duwan waxaan idinku kaga tagaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh wararkii ugu dambeeyay